بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا داود يا دمانتين بكسو داود وراكي تلفزيون كغرن كجمهورية الصومالي لاند. مدحوينها جمهورية الصومالي لاند مدن احمد محمد محمود سيلانيو يا وحو شيغين حكومة دي سو اي دي رجلين سو عيارها الدلكة وحانا وصيداسي شيغي مرو حرونتا مدحتوية جمهورية الصومالي لاند ومانتا كوكا بلاي اوروديها كعانكا جامع محمود جامع كراعين. مدحوينها جمهورية الصومالي لاند احمد محمد محمود سيلانيو ايا قصر مدحتوية الصومالي لاند كسو دوي عيارتوية كعانكا جامع محمود اذن جامع كراعين وين مدى كسوغنا الدلكة. مدحوينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو ايا وغهورين كسو دويي ورديهان كدلكي سهويو ايا شاكين دولد الصومالي لان اي سو دوين اي سو عيدك سو او مصب اي سمعاد با كله دلك الصومالي لان وحكا لو شاكين مدحوينها الصومالي لان حكومة دين اي ديري قلن اي سو عيارها اي سبورتس كدلكا حكومة دونا فلوسي ترتن كي عيارها قبلضا او ان مدان دلكا لغا قبن دولد دونا سيدي يوغو هير كسري سي او قبطي ترتن كاسي عيارها قبلضا الصومالي لان سودوك اللي وحا وشاكين مدحوينو ان حكومة دا اي كوغو انتهي إلا ديري قلن يو عياريها ندا ايا دلن يرد الرئيس الصومالي لان با وسيرك وسارة دا دلن يرد يا عيارها الصومالي لان عبد سعيد فاهي او وسارة دي سو سو دوين يسي اورديها انكني جامع كراعين ايا شاكين اورديها انكني او هير كقاري عيارها أرد كيسوغ وسيرك شاكين وسارة دي سو اي كوشا قيشو سياسة دا مدحوينها جمهورية دا الصومالي لان فوليه نا ترتن كو اوغو ميقام كسرية اي الصومالي لان اي عيارها قبلا دا كاسيو اي كسو قيب كلين دمان قبلا دا الصومالي لان قدوميها هاي دا غربتشو كصومالي لان محمد فارح او که قیب قاطی سودوین تا چامع کراین ایا شگی این مصبی تاریخ با او کلی یه سومالی لان عیاری هنگنی ایسا گو شگی این چامع او کمی دیای قربچو گر سومالی لان ای کنول دل که قدر ایسا گو این مده احنا دل کاسی که آها تو بره کنه گولیستی بلد دی تو بره نمه دل کاسی قدر تو بره او گو انکسن چامع محمود آدن چامع کراین او عاصمه دهر گیسا کسو لابتی ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadnaqay soo dhaweynta heerka sareysa ee lagu soo dhaweeyay isagoo sheegay in ay tahay markii ugu horeysay ee sidan oo kale loogu soo dhaweeyay dalkiisa hooyo isagoo sheegay in muddadii ku jiray ciyaaraha orodadana uu ku guuleystay 807 bolodood kuna guuleystay tobabarihii ugu wanaagsanaa qaaradaasi Aasiya iyo welibana dalkaasi Qatar isagoo sheegay in biladdiisii ugu dambeeyayna uu ku guuleystay bishii ina dhaaftay ee sanadii dhamaatay ee 2011 iyaguna waxa orodyahanka duuleedka magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ciyaartoyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba ciyaartoygii ay isku facahaayeen orodyahanka weyn ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xog wareysi waxa ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Soomaaliland مدن محمود حاشي عبدي او كور بحيي او رسعود كهولها وزارة الدولستة هودة يقاديد كعركة وزير وزارة الدولستة هودة يقاديد كعركة جمهورية الصومالة مدن محمود حاشي عبدي ايا وحق ورمي قدقة جوكتة ده قولها قورتي ده خوشة غران ايا وحل سارنت هاي وزارة الدولستة هودة يقاديد كعركة wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyay shaqada wasaaradda waxaana uu tilmaamay in mas'uuliyadda ugu ballaaran ee wasaaraddu haysa ay tahay hawlaha adeegyada dhinaca garoomada diyaaradaha iyo ka ganacsiga hawada Soomaaliland taasi oo ay dheer tahay sidii loo abuuri lahaa jawi wanaagsan oo dhiirigelinaya in hawada Soomaaliland laga ganacsado wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Maxamuud Haashi Cabdi waxa uu tilmaamay in garoomada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u qaybsan yihiin laba nooc isla markaasina ay ku jiraan laba garoon diyaaradeed oo caalami ah kuwaasi oo ay shaqaalaha wasaaraddu si haboon uga hawlgalaan wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka mudan Maxamuud Haashi Cabdi oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinayay xaaladda amni ee garoomada diyaaradaha ayaa tibaaxay in wasaaradahan ay qalab
farsamaysan oo casri ah iyo dhismayaal muhiim u ah ka hortaga falalka amni darro ay ka hirgeliyeen garoomada badankooda sidoo kalena ay ku diyaariyeen gaadiidkii dabdamiska wasiirku waxa uu ku wargeliyay gudiga joogtada ah ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland in dalka Kuwait uu deeq horumarineed oo dhaqaale oo gaaraysa 10 milyan oo dollar siiyay wasaaradda isla markaasina ay ugu talagaleen garoomada Hargeysa iyo Berbera wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xusay hawlaha ballaaran ee u qabsomay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo qorshayaashooda mustaqbalka dhow wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Siciid Faahiya ayaa ka furay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa bandhig loogu tartamayo filimo iyo sawirro iyagu ka hadlaya nabadda munaasabadaasi lagu daahfuray bandhigga tartanka filimada iyo sawirrada haday tahay sawir gacmeedka iyo haday tahay sawirrada kamaradaha lagu qaado oo ku saabsan nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliland oo ay soo qaban qaabisay hay'adda wadaniga ah KMC ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhaqanka ee Soomaaliland mudane Cabdi Siciid Faahiye agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta mudane Xasan Cumar Hori madax ka socotay hay'adda KMC abwaano dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ibrahim Axmed Yasiin Abuurte oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada laga leeyahay bandhigan tartanka lagu galayo si qof walba oo af Soomaaliya ku hadla uu uga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo nabadda Soomaaliland iyo guud ahaanba geeska Afrika waxa uu xusay in tartankan uu furan yahay cid walba oo isla waad ka qayb gali karta fursadan inta ka horeysa 17 bisha January ee sanadkan 2012 agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Xasan Cumar Hoori oo sanalkaasi ka hadlay ayaa waxa uu aad u faahfaahiyay muhiimadda bandhigan u leeyahay Soomaaliland iyo farriinta ay muuqaalka iyo filimada sawirradu u gudbin karaan dadweynaha iyo sida ay uga qayb qaadan karto nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika gabagabadii munaasabadan waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdi Siciid Faahiye oo si rasmi ah u daahfuray bandhigga tartanka filimada iyo sawirrada ee Hargeysa Film Photo and Art Festival waxaanu yiri waxaan si rasmi ah maanta u daafurnay in laga soo qayb galo barnaamijka ballaaran dhinac walba wax ka taraya haddii tahay xagga nabadda haddii tahay xagga taranka maanta si rasmi ah ayaan u furnay waxaan leenahay in ka soo qayb galayaasha iyo cid kasta oo danaynaysaba geeska Afrika joogto Soomaalilandna joogto waxaan leenahay ka soo qayb gal wanaagsan KMC-na waxaan leenahay guulo badan oo soo hoysay oo hore ayaa jira oo tii u dambeysay ee magaalada qayb gashay ciyaarihii gobolada Soomaaliland oo barako qabanay sidoo kale wararkan soo gaaraya ayaa waxa ku jira magaalada madaxda dalka qadar Doha ayaa waxa maanta soo gaaray wafdi ka kooban laba xubnood oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Galjire iyo maayarka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Jaciir wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Galjire ayaa wax warbixin kooban ka siiyay socdaalkiisa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalkan qadar hadalladii wasiirka kalluumeysigana waxaa ka mid ahaa si kastaba haatee wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka dhawaajiyay inay ku sii jeedaan dalka China ay taraajid ku yihiin dalkan qadar 8 saacadood waxay ka yara wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ayaa waxa uu sheegay inaanu socdaalkoodana aanu shaqo ku lahayn socdaalkii ay dhowaan ku tageen guddoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi dalka China tan iyo intii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee cusub ee dalka qabsatay waa markii labaad ee
وفتي كسر دلك الجمهورية الصومالية لأن دلك قدر سو قرانا يدو ها تنكسي مقيا مدكيا لبا يسبوع وسير الدولة وسارة داريمها تبدأ دلك الجمهورية الصومالية لأن دكتور محمد الشيخ حسن عبد الله أبو حنيفة تلفيش كقرك الصومالية لأن قدر حسبي معارض كه أدب أيام مرشحة شجدة مدحوين نمو إيشن تصنودات إيسوس عطا مانت أدورت أقويها كشمال علي حسين كدب مركزي أغلبية اللوجو عدي كوغي مادين قديقة فلنت حسبي أدب أيام سي أغلبية ده هو حي صغرى عن إن مرشحة حسبي أدب ugu tartami doona jagada madaxweynnimo ee Soomaaliland in uu noqdo Jamaal Cali Xuseen kadib markii cod gacantaaga loo qaaday shirkan ay isku yimaadeen gudiga fulinta xisbiga mucaaradka ee Udub oo ah fadhigii afraad ee gudiga fulinta xisbigu ay ku kala saarayseen murashaxiinta xisbiga u tartami doona shanta sanadood ee soo socota isla markaasina laga dhageysanayay barnaamijkooda siyaasadeed iyo waay aragnimada shaqsi kastaaba uu leeyahay oo u taagan jagadaasi waxa ka qayb galay har musharax oo kaliya oo aha aqoonyahanka Jamaal Cali Xuseen waxaana ka soo haadireen madashaasi murashaxa kale ee hore ugu dhawaaqay in uu jagadaasi u tartamayo oo ah Cali Maxamed Waran Cade gudoomiyaha gudiga qabanqaabada kulamada gudiga fulinta ee Udub ku kala xulayeen murashaxiinta ku loolamayay jagada madaxweynnimada ee xisbiga gudihiisa Rashid Haji Abdullah Garweyne hadal uu ka jeediyay gunaanadkii kulankaasi ayaa uu shaaca kaga qaaday murashaxnimada Jamaal Cali Xuseen in si rasmi ah loogu ansixin doono shirweynaha afraad ee xisbiga Udub ee soo socota intii aan codka gacantaaga gudiga fulinta ee xisbiga Udub u qaadin ayaa waxa uu halkaasii ka jeediyay Jamaal Cali Xuseen khudbad ka hadlay dhinacyo badan gaar ahaan waaya aragnimadiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonayo in lagu doorto waxaana uu tilmaamay gaar ahaan waaya aragnimo 20 sanadood ah oo uu kaga soo shaqeeyay dalal badan oo adduunyada ah isagoo tilmaamay khibradiisa iyo waaya aragnimadiisa بسم الله الرحمن الرحيم ما دام اي جوده فلنتا او كارما اي عوديين سلاس سدخيا 20 كا جوده فلنتا او كارما ايو عيدي دي يعتا ابو سلايل جيرين ايو جمال علي حسين كو نوقدي مرشح الرسمي اه geesta kale garabka Cali Maxamed Waran Cade oo aan iyagu madashaasi ka soo haadirin isla markaasina uu mudane Cali Maxamed Waran Cade waa murashax u taagan jagadaasi ayaa si adag uga biyo diiday arintaasi Thank you.
gudoomiyaha komishanka qaranka ee xakamaynta iyo koortaga cudurka HIV AIDS ayaa waxa uu ku xog bixiyay wixii uu qabsomay sanadkii tagay ee 2011kii agaasimaha xafiiska xakamaynta AIDSka mudane maxamed daahir khayre waxa uu ka waramay waxqabadkii komishanka AIDSka uu qabsomay sanadkii tagay ee 2011kii waxaan ugu horeyn uu ka waramay aasaaskii komishanka AIDSka oo ku beegnayd buli 2005 iyadoo oo lagu talagalay wacyigelinta iyo xakamaynta xanuunka dilaaga ee HIV AIDS agaasimaha xafiiska xakamaynta AIDSka mudane maxamed daahir waxa uu tilmaamay in la bilaabay baaritaanka xanuunka HIV AIDSka sanadkii 2005 dabayaaqadiisi sidoo kalena ay bilaabeen 2011kii baaritaanka 2994 qof oo 1367 ay dumar ahaayeen halka 1582 ay rag ahaayeen waxaanu sheegay in natiijadii ka soo baxday ay noqotay tirada qabta 286 qof iyada oo tiradaasina ay kala yihiin 118 raga iyo 168 dumara agaasimaha xafiiska komishanka AIDSka ee Soomaaliland maruu ka hadlayay dadka qaata daawooyinka ama daawooyinka xanuunka HIV AIDSku ay u socdaan ay dhayihiin 890 ku dhawaad 300 oo kalena ay diyaar u yihiin qadashada daawooyinkaasi maruu ka hadlayay dhinaca goobooyinka ama xarumaha lagu baaro xanuunka HIV AIDSku ay dhayihiin 720 goobood halka 4 gooboodna ay yihiin goobaha daawooyinka lagu bixiyo agaasimaha xafiiska komishanka AIDSku maruu ka hadlayay dhinaca cilmi baarista ayaa waxa uu tilmaamay in cilmi baaris kala duwan ay ka sameeyeen dhinaca bulshada gaar ahaana dhallinyaradu aqoonta ay u leeyihiin xanuunka HIV AIDSka iyo dhaqamada lagu qaadi karo xanuunkan waxaa kale uu sameeyey in ay gacansaar la leeyihiin hay-adaha ka shaqeeya dhinaca xanuunka HIV AIDSka isla markaasina ay kala qayb qaataan wacyigelinta iyo tababarada la xidhiidha xanuunkaasi agaasimaha xafiiska komishanka AIDSku waxa kale oo uu tilmaamay in ma xarumaha gobollada dalka qaar ka mid a ay ku leeyihiin xarumo xafiis iyo shaqaale ka howlgalo oo soo kormeera soona ururiya xogaha caafimaad ee xanuunka HIV AIDS gabadiina waxa uu gudoomiyuhu u soo jeediyey shacabka Soomaaliland in ay ka waantoobaan tallaabooyinka dhaqan xumada ay keeni kara xanuunka HIV AIDS isla markaasina ay ku dhiiradaan xarumaha caafimaad ee lagu baadho dhinaca kalena maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka ayaa waxa uu sheegay in dhiirigelinta shaqaaluhu qayb ka tahay horumarinta shaqada iyo shaqaalaha waxaana uu sidaasi sheegay mar uu shahaado sharafiya uu guddoonsiinayay xubno ka mid a howlwadeennada wakaaladda madbacadda qaranka munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madbacadda qaranka ee jamhuuriyadda somaaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyaha madbacadda qaranka maareeyaha hay-adda wadooyinka somaaliland gudoomiyaha wargeyska dawan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madbacadda qaranka waxaana ujeedadeeda ahay ku tilmaameen in ay tahay mid lagu dhiirigelinayo shaqaalaha ka howlgala madbacaddaasi iyo soo bandhigidda waxqabadka sanadkii tagay ee 2011 ay gaadhay madbacaddu ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka jamhuuriyadda somaaliland cali siciid reegel waxaanu si qoto dheer ugu waramay ujeedada munaasabadan isagoo ku tilmaamay labadan qodob ee aynu hore u soo sheegnay oo ah ta koobaad dhiirigelinta shaqaalaha oo lagu guddoonsiinayo shahaado sharafiyo loo kaleega iyo waxqabadkooda iyo ta kale oo ah soo bandhigidda waxqabadkii madbacadda qaranka ee sanadkii lasoo dhaafay 2011 marayuhu waxa uu si qoto dheer uga waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii sanadkaasi ku sinnayd waxaanu sheegay in ay ka mid ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsaniye in ay jiraan in la tageeyey qalabka madbacadda nidaam cusub oo la sameeyey iyo daboolidda baahiyaha bulshada ugu baahantay madbacadda qaranka oo intoodii badneed la dhammaystiray maareeyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in sanadkii lasoo dhaafay ay madbacaddu ku guulaysatay in ay ku soo dhiiradaan ganacsatada iyo hay-adaha aan dowliga ahayni islamarkaana ay si joogta uga daabacdaan bugaagta iyo adeegyada kale ay madbacaddu uga baahan yihiin taasina ay muujinayso horumar ay gaadhay madbacaddu maryaha qaranku isagoo ka hadlaya dhinaca dhiirigelinta shaqaalaha waxa uu sheegay in ay mudan tahay in shaqaalaha lagu dhiirigeliyo waxqabadkooda isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu sheegay sanadkan dhaafay aynu kasoo gudnay 2011-2011 wixii inoo qabsoomay iyo shaqaalaha
مدعب قرنك وحوية سيدة ايت هاي قفك موادك وحاق لي هاي انه يساقنا قرنك يشقده هاي الداعات النغضو وفي فران هذا هذا اللعنة وشقيه يساقنا وحي ملكا على المرين يواجب لي هاي إلا مريو وحي كمي تاي هاي بدا اما بابنك الدولد نو ايا كمي تا انه سيدة النبامكو كري هاي بعد ما تعلمت نوح وهي إيش قالها من بعدها؟ أنا جو عن صدي أنا عن جو عن سنها ده وناي ما هو كبر بعدها. أنا كان يشوبني أنا عن حسنه أكو أبا المرينه قف والبش قدر كارن تيو كبتري. وعكروا إسماعيل كاسيك هذي مريه هيد ودوين كسمالن ودني عبد واحد عبد القادر وحنو شجعي إنه كم ركع يو هرمركا بلارنا يكون طلاب استمد بعد قرنكو. waxaan u tilmaamayay mad badda qaranku ay ka mid tahay hay'adaha farakotiriska ee sameeyay horumar la taaban karo muddadii koobnayd ee sanadkii tagay marayuhu waxa uu ku amaanay wax qabadkaasi iyo dadaalkaasi maamulka iyo shaqaalaha mad badda qaranka gabagabadiina waxa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu kala gudoonsiiyay xubno ka mid ah shaqaalaha mad badda qaranka iyo agaasimada waaxidada mad baddaasi iyadoo abal marintaasi ay ku kala mutaysteen sida ay u kala dadaal badnaayeen iyo wax qabadkooda deegaanka ilinta ee waqooyiga caasimadda ayaa la gaarsiiyay riig loogu talagalay in uu ceel biyood uu ka qodo deegaankaasi ceelka riigan uu ka qodayo deegaanka ilinta ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi isla markaana aanu noqon doonin mid cid u gaara sheekh aadan haaji maxamuud aadan siiro oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ceelka riigaasi qodaya uu yahay dan guud oo dadka ka wada dhaxeeya waxaana uu xusay in riigan ay keeneen hay'adda jumciyadu ra'ayatu muhaajiriin oo wakiili ka yahay mukhtar dhama xasan iyo muasasatul najaax oo wakiil u yahay sheekh cabdiraxmaan siciid aadan dhinaca kalena waxa ay deeqti mirah ay gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ah ee iyagu ku dhaqan deegaanada ilinta baliga cas gaboobe iyo tuulooyinka u dhexeeya hargeysa iyo ilinta dhinaca kalena matoro awoodiisu dhan tahay 350 kv ee noociisuna yahay ifako ayaa maanta soo gaaray wakaaladda biyaha hargeysa matoorkan ayaa kii saddexaad ee uu iibiyo maamulka cusub ee wakaaladda biyaha hargeysa muddadii ay xilka hayeen ugu horeyn hadal uu jeediyey maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha injineer cabdi ibraahim ayaa waxa uu ka waramay howlaha ballaaran ee wakaaladda biyaha u hayso bulshada ku dhaqan caasimadda maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha hargeysa ibraahim siyaad yunis oo isaguna ka hadlay munaasabaddan ayaa waxa uu ka waramay dadaalka dhinacyada ballaaran ee ay maamul ahaan wadaan wuxuuna sheegay maareeyuhu muddadii uu xilka hayay inay ku guulaysteen howlo ballaaran oo iyagu qabyo ka ahaa wakaaladda sida gaadiidka iyo matoorada oo uu kan yahay kii saddexaad ee ay keenaan intii ay xilka hayeen wuxuuna maareeyuhu sheegay in matoorkan uu yahay dabdhalyo awood badan islamarkaana lagu kordhin doono kaamka beeya khadar oo ka mid a kaamamka waaweyn ee halbowlaha u ah xarumaha biyo soo saarka isla markaana bambankaasi uu soo gaadhsiiyay caasimadda biyaha wuxuuna maareeyo ka codsaday dadweynaha iyagoo caasimadda ku dhaqan inay iska bixiyaan biilasha biyood ee lagu leeyahay si wakaaladdu ay howlahooda u qabsato waxaa iyaguna halkan ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo cuqaasha ku dhaqan caasimadda waxayna ugu hambaliyeyeen maamulka wakaaladda dadaalka ballaadhan ee ay ugu jiraan sida ay dadweynaha ku nool caasimadda u gaadhsiin lahaayeen biyo mayor ku-xigeenka caasimadda hargeysa maxamed cabdilaahi uur cabdow ayaa waxa uu ka waramay wixii u qabsoomay golaha deegaanka caasimadda hargeysa sanadkii ina dhaafay mayor ku-xigeenka caasimadda hargeysa maxamed cabdilaahi uur cabdow waxa uu sheegay in ay waxqabadkii sanadkii ina dhaafay ay dowladda hoose dhammaystirtay 19 wado oo laamiya iyo 2 wado oo ka baxa magaalada kuwaasi oo kala taga xaraf iyo dawgacad mudane maxamed cabdilaahi urcadde waxaa kale uu sheegay in isla sanadkaasi ay dowladda hoose u hirgaleen mashaariic dhismayaal xarumo caafimaad saldhigyo bilays sariibado iyo dhismayaal suuqyo ay dadweynuhu maalgashadeen kuwaasi oo laga hirgeliyey degmooyinka caasimadda xogayaha fulinta dowladda hoose mawlid waris cabdilaahi oo wehelinayay kusimaha maayarka ahna maayar ku-xigeenka ayaa isna waxa uu ka waramay
قرشها سند كعصبة تاسي أو حقيها فلنتو أو تلمامي إن سند كلابد كن إيا لبيا تمن كينو جودا قلنا أي دولة ده سعوريس كسارة سكرو قاتك بليعد مجال دا سهر جيسا لوجد دجو ميل وقلن تا عاصمة إسقو حسي إن هوشاسي أي جعان كجيسا سو دولة ده لحق إيا جود دي دوان مدحوينه أصاري بليعد عاصمة دا حويا فلنتو وقدم بنتي وحو ددوينها عاصمة دا كل غن كعود صدي إن أي كد دالان بحنت عشور تاسي كرلوغو غادو وحقبت كالا دوان إر دولة دوس وحانو ددوينها كو أماني سيدفي عن أي أولا شغيان isduwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdalla ayaa xubno ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi waxa uu tababar uga furay magaalada boorame waramurtaasi ku saabsan waxa magaalada boorame nooga soo dirtay wariyahaayga hodan abakar xasan isduwa caafimaadka ee gobolka awdal dr abdirahmaan jaama xadi ayaa maanta tababar looga hadlayay u furay sidii dadka looga badbaadin lahaa irbadaha dadka lagu mudo iyo qalabka caafimaadka ee loo adeegsado ee lagu daadiyo goobaha xashiishka kubuxo tababarka noo socon doona muddo 2 maalmood ah waxa ka qayb galay 60 ka tirsan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Boorama tababarka fulintiisana waxa iska kaashaday caafimaadka gobolka Awdal iyo hay'adda WHO ee caafimaadka adduunka tababarkana waxa si qoto dheer looga hadli doonaa sidii bulshada ku nool gobolka Awdal looga badbaadin lahaa qalabka lagu isticmaalo goobaha isbitaalada MCH-yada goobaha shaybaadhka iyo farmasiyada sida irbadaha ee lagu daadiyo meelaha aan ku haboonayn waxa furitaankiisii tababarkaasi ka hadlay madaxa WHO Saciid Bile Buraale waxaana uu sheegay inay haboon tahay in taxaddir dheeraad ah laga yeesho qalabka wax lagu mudo lagu daadiyo goobaha xashiishku yaalo si aanay dhibaato ugu abuurin bulshada waxa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Maxamed ayaa waxaana uu xusay in shaqaalaha isbitaalka dadaal u galaan in alaabta waararka lagu isticmaalo la geeyo goobaha lagu gubo oo especially lagu talagalay shaqaalaha caafimaadka gaar ahaan dugsiga isbitaalka Boorama oo xudunta caafimaad booqda injection safety assay ama inta shaqaalaha inta aan la raaba kale medical waste kale hanu qotay waxyaabaha ugu muhiimsan taa ka loo ilaalinayo ama qofka shaqaalaha iska ilaalinayo ama qofka deegaanka gaana in meelaha lagu tuuro oo ilaalinayo dadka heer loo ilaalinayo waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay aasaaska shaqada caafimaadka ka mid tahay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo ka hadlay furitaanka kulankaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tababarkan uu leeyahay shaqaalaha caafimaadka waxaana uu kula dardaarmay inay bulshada ka ilaaliyaan waxyaabaha ay u keeni karaan agabka loo adeegsado marka dadka lagu daweynayo isla markaasina foojignaan dheeraad ah laga yeesho Dr. Cabdiraxmaan waxa kale oo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha waxyaabaha ay tababarkan ka korodsadaan u gudbiyaan shaqaalaha kale ee aan ka qayb galin in hada ka responsible markii aan furtay waan fuulay lana iyo baalkaasi meel haboon la dhigayo ama lagu dhisay dareenay qofka caafimaadka ayaa ka mas'uul ka ah inay no hadalno inay ku amal fulin inuu mufti effect tan oo ka baqa tan oo ka saarna oo magani mufti effect waxa ay sheekadu noqon inuu maqab oo ku dhaqdiin inuu noqon inuu tababarkan noocan ah waxa uu ka qayb noqonayaa ka badbaadinta bulshada irbadaha wax lagu mudo inay dhibaato u keenin waa hodan caafi TV-ga qaranka magaalada Boorama wararka kale dalka gudihiisa aanu idinka hayno waxa kamida munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeys ayaa waxa ay ujeedadeedu ahay sidii loo tayeen lahaa in ka badan 82 meherood oo ku raislayaasha iyadoo qorinna kor loogu qaadilaa si bulshada ay u adeegayaan ay u noqoto mid caafimaad qabtaan duumiyaha ururka daryeelka bulshada ee magacooda loo soo gaabiyo USWO oo lagu magacaabo Cabdullaahi Xasan iyo waliba Boqor Axmed Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka wareemeen muhiimadda ay leedahay sidii kor loogu qaadi lahaa dadkaasi raislayaasha ana ay sheegeen in ay ku dadaali doonaan sidii ay u noqon lahaayeen dad la jaanqaada casrigan cusub
وحنا ومهام نقبل لارن وسو جدي عبدالله يحسن ديقال هايدا ديقدن سو قارسي سيداد كاسي فرصة ما يغانين تردين عاتي مجرستا قاسي ما قودي وزارة دا شغادة ياري ما بلشد سومالي لان باشي يوسف ويساقونا كامي دا مسولين تهال كاسي كهالين ايا وحا وكو ديرا دي كالين تا اي كريتيروان دادكا حرفدن كوشا قيستا بلشد وانا وسوج جيدية إن أي هالكاسي كاسي ودان كبقبدي مناسبة داسي أي وحاكا اللي إرقي قاقار كايا رماها بريقا مدحوينا سومالي لان سهل محمد شامع وانا وشيغي إنو آدوغو فراسيني هاي ديغدن لسوغار سيه داد كاسي حرف اللي دا هاي دا ديغدن سوغار سي سي إمرق عيدا لسوغار بيا آي أو إم أي ومها نقبل لانو سوج جيدية وانا وقبقبدي قدون سيه سهل محمد deeqdi la soo gaarsiiyay ee hay'adasi ay soo gaarsiisay dadkaasi xirfadlayaasha dhinaca timajarista dhinaca gobolka gabeelay magaalada madaxdiisa gabeelay waxa warkan isaguna nooga soo diray wariyaha nimcaan deeg ibraahim waxa uu siyaasadeedka gurmad ayaa maanta si heer qaran ah lagu soo dhaweeyay magaalada gabeelay xarunta gobolka gabeelay gudoomiyaha uu siyaasadeedka gurmad noor faraxsi markii uu maanta soo gaaray magaalada gabeelay xarunta gobolka gabeelay waxa halkaasii ku soo dhaweeyay dadweynaha u tiro badan oo qaasho wax garadka iyo mas'uuliyiin kale oo kale waxa munaasabadaasi ay sidoo kale gudoomiyaha uu siyaasadeedka gurmad wax maanta si rasmi ah xariga uga jiray xaafis cusub ay ku yeesheen uu siyaasadeedka gurmad magaalada gabeelay xarunta gobolka gabeelay gudoomiyaha uu siyaasadeedka gurmad noor faarax xirtu oo goorayn baa la hadlay dadweynaha reer gabeelay eeyada guudaanba ku dhaqan ayaa sheegay in gobolka gabeelay ku salaysan yahay gobollada lagu tartamo dhinaca doorashooyinka waxaa sidoo kale uu ku codsaday dadweynaha ku dhaqan guudaanba gobolka gabeelay inay taageeraan urur siyaasadeedkiisa gudoomiyaha gurmad oo arrimahaasi ka hadlayay wax yidhi dadweynaha reer gabeelay waxa ay caan ku yihiin doorashooyin laga yaabo inay ka mugwan yihiin ama ay ka baaxad u yihiin doorashooyinkii hore aynu naqaanay marka loo eego tirada xisaabta ku tartamaysa maanta inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda sidaa daraaddeed reer gabeelay waxaan ka rajaynaynaa haddii aanu nahay gurmad hoggaankiisu in aanu ka heli doono taageero wanaagsan inaanu ka heli doono taageerada waxaan ku macnayn karaa ama aan doonayaa inaan ku tilmaamo inay noqoto ciid ballaaran oo ama cad buuran oo ayna siiyaan dadweynaha reer gabeelay insha allah sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururkaasi gurmad axmed baaruud cilmi oo isna sheegay inay ka urur ahaan maanta xaafis doogii labaad ka furanayaan magaalada gabeelay xarunta gobolka gabeelay isagoo sheegay in dadweynaha reer gabeelay ka rajaynayaan duco iyo weliba doorasho ay doortaan ururka gurmad sidoo kale waxaa magaalada gabeelay kusoo dhaweeyay gudoomiyaha xafiiska gurmad ismaaciil cabdilaahi oo isna sheegay inay ka maamulaan soo dhaweynayaan urur siyaasadeedkani isla markaasina ballan qaaday inay la shaqayn doonaan oo hiliyooba la gor istaagi doonaan xafiiskan ayaa noqonay xafiiskii labaad ee gurmad ka furta gobollada galbeedka somalilan nimcaan dheeg ibraahim telefishinka qaranka gabeelay warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan daawadayaasheeda qiimaha gaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo waa nagayntaasi intaan warkan mid lamida dib uu kulmi doono dhammaantiin meel kasta oo joogtaanba waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.